markuu ka gudoomay gudiga la socodka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya toddobaadka koowaad ilaa afaraad ee dastuurka wuxuu si degdeg ah u bilaabay diyaarinta xakamada kooda iyagoo garowsan ahmiyadda weyn ee ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya isla markaasna tixraacaya qorshaha hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ku heshiiyeen bishii May 2023 si loo sahlo diyaarinta xakamada dhammaan cutubyada dastuurka ku meel gaarka ah waxaa 15 cutub ee dastuurka loo kala qaybiyay 3 qaybood qaybta koowaad oo ah cutubyada koowaad 2-3 iyo 4 oo maanta la qaybiyay qaybta labaad oo ah cutubyada 5-6-7-8-9 iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysa oo aan rajaynayno in gadaal laga soo diyaariyo cutubyada 11-12-13-14-15-16 mudane gudoomiye mudanayaal waxa ka bedelka cutubyada koowaad ilaa afaraad waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133-134 ee dastuurka iyadoona saldhig looga dhigay 1 warbixinadii iyo soo jeedinihii dib u eegista dastuurka mudaxileedkii baarlamaankii 9-aad iyo baarlamaankii 10-aad 2 heshiisyada siyaasadeed uu gaaray golaha wadatashiga qaran 3 cilmibaarisyo uu guddiga madax bannaan ee dib ugu soo eegista dastuurka ka sameeyey iyagoo isbarbardhigayo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal 4 qaraarkii baarlamaanka 9-aad ee 2015 5 habraaca waxa ka bedelka dib u eegista dastuurka ee Janaayo 2024 mudane gudoomiye mudanayaal noocyada waxa ka bedelka lagu sameeyey qodobada cutubyada 1-2-3-4 waxay ka kooban yihiin 1 dib u eegis farsamo oo ka dhigan toosin siiqayn hab qaanuni ah oo qorid saxiid luqadda qaladaadka qoraalka iyo wixii lamid ah 2 ku daris oo ah in lagu soo kordhiyo qodob ama faqrad ama xakaam cusub 3 tirtirid oo in la tirtiro qodob ama faqrad 4 dastuureynta heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran mudane gudoomiye mudanayaal si waafaqsan axkaamta dastuurka ku meel gaarka ah gaar ahaan qodobada 44-44-42-22 iyo jadwalka koowaad C iyo jadwalka koowaad D ee dastuurka iyo qaraarka uu soo saaray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2015-kii kuwaasoo tilmaamaya in madaxda fulinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda fulinta dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan kulamo ay ku geli karaan heshiisyo iyo go'aanno lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka meel gaarka heshiisyadaas oo ay ka mid yihiin 1 asteynta awoodaha heerar kala duwan federaalaynta maaliyadda iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga kheyraadka dabiiciga ah dhammaystirka nidaamka federaaliga ah nidaamka doorashooyinka federaalaynta garsoorka dalka iyo kuwo kale heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran ma ahan heerar leh awood sharci mana aha heer heshiisyo caalami ah oo u dhexeeya dalal iyo heelo caalami ah ee waa go'aamo heshiisyo loo madlay in lagu dhammaystiro dastuurka meel gaarka ah mudane gudoomiye mudanayaal golaha wadatashiga qaran wuxuu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee kala ah heshiiska hanaanka federaalaynta garsoorka uu gaaray diseembar 2022 2 heshiiska asteynta awoodaha hay'adaha dowladda oo la gaaray diseembar 2022 heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka maarso 2023 4 heshiiska federaalaynta maaliyadda dalka maarso 2023 heshiiska hanaanka doorashooyinka May 2023 heshiiska shidaalka iyo macdanta juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray habraaca loogu darayo heshiisyada siyaasadeed dib u eegista dastuurka waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobada 63-aad iyo 71-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah oo faraya golaha shacabka iyo aqalka sare inay u raacaan wax ka bedelka dastuurka habraaca ku xusan cutubka 15-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah gaar ahaan qodobada 133-aad 134-aad iyo 136-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah haddaba golaha wadatashiga qaran markuu gaaro go'aanno wax ka bedelka siyaasadda ee wax ka bedelka qodobada dastuurka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu u bedelayaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran luqad dastuuri ah kadib markuu ka gudoomo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna soo dhaafaya dib u eegista dastuurka si waafaqsan qodobada 133-aad 134-aad kadib waxaa loo gudbinayaa labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si xildhibaanada ay uga gudbaan ugana doodaan loona helo aragtidooda iyo faallooyinkooda ku aadan soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka ka hor ansixintooda sida ku xusan 136 ee dastuurka meel gaarka waxaa xusid mudan in maantay 4 cutub oo dhalin qaybiyay ay ku jiraan 2 heshiis siyaasadeed oo la kala gaaray 2023 iyo 2018
باكوتشيرا وعتبيرا صدحات وعتبيرا افراد كوتشيرا. مثلا كنت اقول انا يعلم هدي هذه وقلاتي وحنت المركوبان كوسامينا يا نحرك عتبيرا كواد الى افراد. عتبك كواد وكهل يا باغا جمهوريه فدرالك صوماليا عتبك كواد وادو غمهمسن ادو غمهيما هيبت دول النمو الصوماليا يضل غني رامي ارمها كمدين دين تدالكا سفوينكا مهم كوا جمهوريه فدرالك صوماليا مبادئ أساسية علنك يا سانتا غرانكا سرينتا دستوركا أفكار رسمية كي يجي جمهورية فدرالك الصومالية جنسية مواطنين جمهورية فدرالك الصومالية يا عاصمة جمهورية فدرالك الصومالية سيكوفن انت لو قلت تشيري وحكا بدل عتوبية الكويت عتوبك الكويت وحالو سو كردية سيال فقرادود هالك لا تيري لا وفقرادود سيدوك لا وحا توسين يسيقين لو سميي لباتن يخو فقرادود هالك لا وفقرادود سيدو دي لو داي سيدوك وعد كان توسكا وربحينتا الهيستان waxaan ka mid ah ahkaamta cusub ee lagu soo kordhiyay cutubka koowaad koow qaybida ayda diinta islaamka iyo wax kasta wax u dhimaaya diinta islaamka labo hoggaansanaanta ku dhaqanka iyo talinta dastuurka saddex ilaalinta afka soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummada soomaaliyeed afar bilow sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka iyo heesta qaranka mudanayaal sidaad ku arki doontaan warbixinta guud waxaa la diyaariyay saddex xulasho oo ku saabsan caasimada dalka federaalka caasimadaha dalalka federaalka si loo helo fahan dheeraad ah oo ku aadan maqamka caasimada iyadoo laga diyaariyay daraasad dheer oo lagu soo bandhigayo tusaalooyin qaar ka mid ah caasimadaha dalalka federaalka cutubka labaad xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka cutubkan wuxuu nidaaminayaa xuquuqda iyo xoriyaadka aasaasiga ah oo salka ku haya xuquuqda ilaahay bixiyay soomaaliyana waxay qayb ka tahay heshiisyo caalami ah oo khuseeya xuquuqda aadanaha waana tallaabo muhiim ah in muwaadinka saxuuqdiisa iyo xoriyaadkiisa lagu ilaaliyo dastuurka dhexdiisa cutubkan si kooban waxaa loogu soo kordhiyay 27 faqradood iyo hal qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka waxaa la tirtiray 2 qodob iyo 23 faqradood oo ku jira asalka dastuurka waxaana toosin iyo siiqin lagu sameeyay dhammaan qodobada cutubkan waxaa ka mid ah xukaamta lagu soo kordhiyay cutubkan labaad kow xaqa ilaalinta xogta shaqsiga ah personal data protection labo xaqa dhalinyarada oo ah markii ugu horreysay dastuurkeena si cad loogu sheego xuquuqda dhalinyarada saddex xaqa rafaan qaadashada afar in muwaadinka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aan loo gacan gelin karin dal shisheeye shan iskaalmeysiga sharciga ah ee caalamiga ah oo loo yaqaano MLA lix inuusan jirin waqti u xadidan furidda ogidda galdacwadeedka gabadfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha cutubka saddexaad oo ka hadlaya dhulka hantida iyo deegaanka wuxuu nidaaminayaa waxaa lagu soo kordhiyay faqrado iyo qodobo cusub oo axkaamtaas ay ka mid yihiin waxaa lagu dhisayaa dhismaha guddiga madax bannaan ee dhulka labo axkaamta nidaaminaysa isticmaal caariya ku haysashada dhulka qofka ama hay-ad shisheeye iyo cidda awoodda u leh inay fasaxdo isticmaalkaas iyo xeendaabka sharci saddex aasaasidda hay-adaha ama wakaaladaha u xil saaran maaraynta milkiyadaha iyo khayraadka dabiiciga ah si looga faa'iidaysto si cadaalad ah shan guddiga u xil saaran abaabulka iyo dardargelinta ururinta dakhliga shan mas-uuliyadda heer federaal ee heer dowlad goboleed ee ka saaran deegaanka sida ilaalinta dhowrista deegaanka si dalku u noqdo doqon lahaa mid doogaysan mudane gudoomiyadanayaal si kooban cutubka saddexaad waxaa intiisa badan qodobada lagu sameeyey toosin waxaana lagu soo kordhiyay 13 faqradood iyo 3 qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka sidoo kale waxaa lagu daray heshiiskii shidaalka iyo macdanta ee golaha wadatashi qaran uu ku gaaray magaalada baydhabo 2018 bishii juun cutubka afraad oo ah cutubka ugu dambeeyey oo ah matalaadda shacabka cutubkan wuxuu nidaaminayaa doorashooyinka wuxuuna ku dhisan yahay heshiiska doorashooyinka ee golaha wadatashi qaran ee may 2023 falanqeyn iyo lafagurid kadib heshiiskaas wuxuu saameyn ku yeeshay cutubyo tiro badan oo lix cutub gaaraya oo dastuur ka tirsan waa cutubka sidaasaan u kala qaybina sababihi aan u kala qaybina cutubyada bay ka mid tahay cutubka afaraad oo hadda in lii soo gudbiyay gaar ahaan qodobka 47 cutubka lixaad uu saameyn ku yeeshay oo baarlamaan ka hadlaya gaar ahaan qodobada 63-aad 64-aad iyo 71-aad iyo 72-aad oo awoodda golaha shacabka ka hadlayay cutubka 7-aad cutubka 8-aad cutubka 10-aad iyo cutubka 12-aad lixdaa cutubba saameyn ku yeeshay heshiiskan heshiiskaas markii falanqeyn aan ku sameynay waxaan u kala qaybinay saddex qaybood
قيب جليسة دستورك أو ما أنت كنت عطب يضان اللي قيبيه وقضبه كم النقونا يا دستورك الجلية وعذر كيسان إلى دولة من قضبه قضبه نقونا يا حرر وحرر كالسمين يا حرر لقسي سمين أيوم وحال السمين دونا حرر وبرلمان فدرال كصومالي وسمين دونا حرر كالوجود سيقود جمع ضح بنان حرر كالوجود ندعمين يدور شوينك يسدو كلا حرر كحسبية ذا سياسة أما وحكفد البلغو سمين كرا أما مدع سب الله سمين كرا غير تصدح هذا وحيت هاي غير تسياسة يشيس سيدا وشيس كوا حكم هذا القيبو أن نحرهان نحر نغنين دستور كالجلين مرك غير تسوحي أهاين قيبو هشيس سياسة دي وحسوبان قوزهان أفرت عطب عطب كأفراد وحال وسو كردي صدح يتمان قضب يأفر يتمان فقردود توسيني السيقين والوسمي مدن قدو من مدن يال أفرتان عطب وحال وسو كردي نليل قيبيي قوزهان وحال وسو كردي تضوية تمان قضب يسياشن يشن فقردود وحال التري لبا قضب لباتوني تضوية فقردود وحال سيقين لوقر يهب دستوري لبهشي سياسات وحنا توسين يسيقن الوسمية قضب عدو تربلا مدن قدو مدن يال وحن halkaan uga mahadcelinaya xubnaha gudiga madax banaan ee dib ugu sii raynta dastuurka xubnaha gudiga la socodka iyo holwadeenadooda sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka si gaar ah waxaan halkaan uga mahadcelinaya gudoomiyaha akadeemiyada goboleedka Soomaaliga aga mudane Cabdalle Cabdalla Mansuur oo gudiga ka caawiyay dhanka saxiida qoraalka ee mudane gudoomiye mudaneyaal waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhamaan intii naga garab siisay ee diyaarinta cutubyadan مدن قدوم مدن يال ودم بنتي انت يسوع تو دود حليب عنا ذي السنة ترى ذا وأهم مرحلة ده لبعض قد قال صعدك يا قد قال مذهب منان وإسكاشنا يا وحين إذا لا دياري هن إني كبد حيان شرحات سؤالي هنا سلوفا فهيو أرمها الويدين يو أيضو الصوب عند جيو شرحات ديرا ذا دي لو بعضه وح كل غلبة الديوان جلندو أنا محضر قرالاتك أو الديوان جلندو أنا هب قرالة مقالة يمقالة أتيضا دوضها هل كان كده عدونا مرحادة لباد وبلابان يسافريتونك بيش فبرايو لباكم لواتني أفر سيداكو عاد شنتريسكا هورتين يالا مركا لقارو مرحلة صديحاد وحورتين لكيني دونا نقول كسوجيدي مها أنه وكسو دفني سوجيدي مهين يفيروين كينا سيادو تحقاليسان أنسحين توضا كانوا بريمير ولد لعبو قدر صاحب كاغا وهو أديغو ملكستا كوبيحي بيلاشا u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet